بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كونتي وناكسن داوريان ملكستو عاد نغدا وانيسان كسو دوادا مركلا ايو برنامجكا بندقا داوريا برنامجكا بندقا وحينو كغادا الناها دوح يابها اقوة وين كسو كردا حالدا دلكا سوماليا هدي اي تايدين عيادا سياسة دا اي عرمها برشدا برنامجكينا وحينو سيوين اقوفو عن قيم دولنا حالدها الدورشوين كدلكا iyo waliba qaabka ay ku soo dhaceen guddoonkii baarlamaanka iyo waliba labada aqal sida loo doortay iyo waxa ay ka bedeli karaan siyaasadda dalka. musharaxiinta xilka madaxweynaha cidda ugu cadcad inay qabato xilkaasi inagoo xog dheeraada idin kaga hayna guud ahaan marxaladda siyaasadeed ee dalka halka ay marayso. dawr barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa jeneraal axmed cabdi xaashi oo ku magac dheer jeneraal axmed taajir oo ka mid ah saraakiishii ciidamada boliiska soomaaliya isla markaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii hore ee dalka soo maray iminkana lagu soo booqday istuudiyoheena magaalada london. waxaa sidoo kale magaalada ankara ee waddanka turkiga isna toos ugu jira doctor maxamed deeq cabdi cumar oo ka mid ah aqoonyahanka soomaalida ee degan magaalada london isla markaana ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University. haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna ayaanu guda geli doonaa se ahaatee waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga. dawadayaal mar kale isku soo noqod wanaagsan. sidaan horey kugu sheegay, barnaamijka waxaa marti nooga istuudiyaha nala jooga jeneraal axmed cabdi xaashi oo ka mid ah saraakiishii soomaaliya helal kala duwan la soo qabtay isagoo ku magac dheer axmed taajir. daawadayaal, sidaa la socotaan, axmed taajir dhowaantan waxa uu kasoo muuqday video si weyn loogu shaaciyey qeybaha kala duwan ee warbaahinta soomaalida iyo haddii ay tahay baraha bulshada ay ku xiriiraan, isagoo markaasi akhrinaya war saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen musharaxiin xilka madaxweyne cabdiraxmaan faroole, sheekh shariif sheekh axmed, iyo ra-iisul wasaarihii soomaaliya saacid, oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka uu marayo iyo marxaladaha siyaasadeed. haddaba war saxaafadeedka waxaa ku jiray erayo muhiima oo ku saabsan marxaladda dhabta ee dalku marayo. haddaba maadaama axmed taajir uu ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa ee kulankaasi islamarkaana ahaa mas-uulkii akhrinayay war saxaafadeedka, ayaan jecelahay bal shirka iyo ujeedadiisa iyo wuxuu ahaa marka hore aniga iyo daawadayaasha meel kasta ay joogaan inuu bal sharaxaad kooban inaga siiyo. jeneraal, kusoo dhawow Kalsan TV, arrinta shirkaas ma nooga warrami kartaa? bismillahi raxmaan raxiim. cabdulqaadir, waa mahadsan tahay adiga iyo farsama yaqaanka Kalsan TV. shirkaas ujeedadiisu waxay ahayd, horta waxaa kasoo qeyb galay madaxweynihii hore, madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed, ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka doctor cabdi faarax shirdoon saacid, iyo madaxweyne farole madaxweynihii hore puntland oo dhammaantood ah musharixiin u taagan xilka madaxweynenimada soomaaliya. ujeedada shirku waxay ahayd kow, is-xogwaraysi, la iska xogwaraysanayo qaabka doorashooyinka dalku u dhici doonaan, iyo inay maaragtay baaq u jeediyaan beesha caalamka oo ay ugu baaqaan in soomaaliya laga caawiyo abaaraha, maadaama abaara baasin ay dalka ka jiraan, in gobollada qaar tension ka jiray sida gobolka maamul goboleedka Galguduud iyadana baaq ku aadan sida xasilooni loogu soo dabaali lahaa ay ka hadlaan, iyo baaq ay u jeedinayaan baarlamaanka labada aqal, hambalyo ay u jeedinayaan guddoonka aqalka sare oo markaa la dooran aqalka baarlamaanka, golaha baarlamaanka guddoonkiisa, iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka oo ay maaragtay usoo jeedinayaan tala ku aadan qaabka ay codkooda u bixin doonaan haddii ilaahay yidhaahdo, oo ay uga degayeen inay maaragtay ama ugu baaqayeen inaysan ku dooran musharaxa ay dooran doonaan, inaysan ku dooran dhaqaale iyo wixii lamid ay ku doortaan wadaniyad iyo waxqabad. waa tahay jeneraal axmed taajir, sidaad la socoto soomaalida meel kasto ay joogaan xilligan,
دغها او تاغان دورشدي وي سو دوودahay سوماليا اسبدل بي ددكو انت بدن ايشا كو هيان markii aad ka soo muuqateen shaashadaha adinkoo waliba jooga wadan shisheeye sida Kampala oo kale arinta dadku su'aalo badan bay iska weydiyeen ma isbahay cusub ayay ragga siyaasiinta ah halka ka sameysteen oo ay doorashada ku wajihi doonaan musharaxiinta kale ma qaab kale ayay hawshu ahayd maadaama aad ragga ka mid ahayd maxaad u sheegaysaa shacabka muxuu ahaa shirkaas sababta Kampala la isugu tagayna maxay ahay walaal ujeedadu waxay ahayd horta intii iskaari karna dad badan baa sharaxan oo dhammaantood ku hamiyeyay inay qabtaan xilka ugu sarreeya ee dalka madaxweynenimada dalka ilaa 20 musharax baa jira isuma wada iman karin oo duruufihii uma ogolayn inay isu wada yimaadaan laakiin hadba intii isuga gaari karna inay u midoobaan sidii dalka isbeddel looga sameyn lahaa isbeddel caafimaad qaba loona dooran lahaa musharax wax ka bedeli kara dhibaatooyinka hadda jira hadday tahay colaad hadday tahay abaar hadday tahay baahida dalka ka jirta dhammaanteed marka si guud ayaa maaragtay dee war saxaafadeedka inta ku qoran unbay ahayd ujeedada la isugu yimid laakiin hadda is-xulufaysi gaara iyo ballanqaad gaara oo aniga anagahay oo arrintaa ku saabsan ma jiro laakiin in layska war hayo oo loo wada guntado sidii doorashadu hab fiican ugu dhici lahayd ayaa ujeedadu ahayd waa tahay sida aad la socoto hore waxaa u jiray isbahaysiyo musharaxiinta qaar ay ku midaysanaayeen oo Nairobi iyo Muqdisho iyo dhowr kulamo ah ku sameeyay marka isbahaysiyada raggan siyaasiyiinta kumaysan jirin iyagu inta badan laguma arkin dadku laakiin waxay u fasirinayeen taxaalufaysi cusub ama isbahaysi cusub inay abuurayeen Farole iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Saaciid iyo ragal adigu ka mid tahay oo halka isugu tagay marka taa dadka ma laga dhaadhicin karaa wax isbahaysiya ma jirin horta runtii intu qofku maaragtay uu musharax yahay musharaxnimadana u taagan yahay haddaan lahayn waxa weeye waxaan u tanasulay musharaxinay weliba garoonkan tegaya wixii maaragtay aan kala kulmo daalaa sharaxan mubaadiidaydii wata isbahaysiga keliya jiri karaa wuxuu noqon karaa in systemka hadda jira ama maamulka hadda jira oo dad badan dhaliilsan yahay oo lagu dhaliilsan yahay waxqabad la'aan 4 sano kaan meel laga soo wada jeesto inta keliya ee hadda dadku maaragtay ama musharaxiintu meel kasta ay isugu tagaan ay ku midaysan yihiin waa kaasaan oran karaa laakiin wax gaara oo ama talaasula oo ninka haray doorashada waa maqli lahaydeen hadduu ka haray nin kale u tanasulay waa maqli lahaydeen taasaa la oran karaa maaragtay is-xulufaysi ama isbahaysi waa tahay laakiin waxa la iska bahaysanaya waxa weeye nidaamka hadda jira in isbeddel lagu sameeyo waa tahay jenerale aada baad u mahadsan tahay waan kuu soo noqon doonaa weliba safarkaagii aad ku tagtay soomaaliya meelo kala duwan iyadoo xilli xasaasiya dalku marayo iyo wixii aad ku soo aragtay inaad bal aniga iyo daawadayaasha aad nala wadaagto markan waxaan u kacayaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga waxaa toos ugu jira دكتور محمد ديق عبد عمر دكتور محمد ديق ما المغلسة واطاي دكتور محمد ديق ما دام اتكلم هيد اقوياها كيوكي انا لو شفت هولو شقو ان انكره اتكتي ارنت او جنرال احمد تاجر كهلي كولانكي كامبالا iyo kulamadan kale isbaysiyada qaar ay sameysteen sidee kuula muuqdaan adigu ma kuwo aad isleedahay natiijo wanaagsan buu musharaxu ku heli karaa inuu isbahaysi sameeyo mise waxaad aaminsan tahay musharaxa keligii socdaa inuu ka fursad badan yahay kuwa kale ee isbahaysanaya bismi illahi raxmaan raxiim waa ku salaamaata cabdulqaadir adiga iyo reer lordanba waa salaamahayaa waxaan rabaa markaan usoo noqdo su-aasha aad hadday wax iga weydiisay arrimahan siyaasadeed ugu dambeysa 6 bilood ama 5 biloodoo ugu dambeysa hadda marxalado badan oo isdhaafaya ayaa aada loo soo maray waxaan aada u hambalyeynhayaa habka nidaamka ay ku yimaadeen wadanayaasha maanta jira ee labada aqal ka kooban iyo isbedelada hadda ka dhacay oo lagu sameeyey labada aqal ee aqalka hoose iyo kan sareba labada gudoon raddu waxaan hawl u marinhayaa hambalyo ku saabsan inay muuqato isbedel siyaasadeed inuu soomaaliya ku yimid dadkuna aada mooday waayey hore inay kasoo bislaadeen oo hadda aada mooday in loo tallaabsanaya hab guuleed oo sistem ah
isbeddelka runta yimidna waxaa aada u muuqataa oo aada loo hadal hayaa inay tahay jirreeshkii loo baahnaa maanta inay isbeddel ka sameeyaan wadanka. Waan u hambalyeynhayaa tallaabooyinka aan usoo maqnay labadii bilood hadda ugu dambeysay labada aqal lagu dhisaayey. Arrinta kale musharaxiinta markaan usoo noqdo, runtii waa run oo guux siyaasadeed oo aada u fara badan baa jira. Dadkana waxaad moodaa inay 4 sano hadda lasoo dhaafay aada ugu daaleen oo aada moodan runtii in dib loogu noqdo ama hadda arrintaasu dib hore usii socotay inaan dadku diyaar u ahayd. Shaqo badan iyo howl badan oo la isku soo mashquuliyana runtii maanta gabagabay maraysaan. Waana xilligii ugu adkaa ummadda ama shacabka ama dadka maanta mas-uuliyadda hayaa labada baarlamaan ka kooban ay runtii waajibaad rasmi ah oo dadku ku qanacsan yahay ay soo saari lahaayeen. waxaan aada ugu hambalyeynhayaa oo kalaan falaa inaan ogaado waxay tahay oon wax ka ogaay micnaha in isbahaysyada hadda bilowda runtii ay tahay waqtigii ku habooneed oo arrintaas loo daabigelin lahaa. Dadkana waxaa ka go-an ama shacab ha la noqdo ama ha la noqdo musharaxiin ama ha la noqdo xildhibaan u taagan golaha shacabka ama ku hadlahay magaca shacabka in isbeddel dab ah la helo oo hadda sida xaaladda maanta lagu jira aan hore loogu sii socon runtii taasina ay abuuri karto baaba iyo dadku aada usii kala fogaadaan. 4 sano oo hadda lasoo dhaafana waxyaalaha badan ee lasoo maray ama dadku si positiva loo macneeya ama si negatifa loo macneeye runtii waa marxalado culays badan dadku kusoo saara. Maantana ay ugu daran tahay marxaladda maanta lagu jiro abaaraha ilaahay baa keena abaarta, laakiin runtii waxaan qabaa meeshii laga filahayay maamulka maanta jira iyo xukunka maanta jira inaysan ilaa hadda gaarsiineyn inay dadka xataa shacabka xataa ka muujiyaan inay dhibaatooyinka maanta kusoo habsaday darteed aysan waxba maaragtay aysan qabanayn. waxaan markaa arrintaa uga joogi lahaa waxay tahay bowjadan hadda socota siyaasadeed wax badan bay ummadda ka bedeli doontaa. xaqiiqatan waxaan filayaa in wax lagu farxaa ay kasoo baxaan isbahaysyada. waana ugu hambalyeynhayaa in laysu xilqaafo oo la helo maanta dad ummaddan daacad u ah oo sida ay u kala fogaadeen kusoo celin karo. waa tahay waayahay waa maadsan tahay waa maadsan tahay waa tahay maxamed beeq waa maadsan tahay waa kuusoo noqon doonaa. waxaan u gudbayaa mar kale studiyaha la jooga jeneraal axmed taajir oo kamid a aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta soomaalida xilal badan lasoo qabtay. axmed taajir, runtii safar baad kusoo martay soomaaliya iyadoo la marayo marxalado xasaasi ah. doorashooyinkii xildhibaanada baarlamaanka ayaa meelo badan ka socday. ilaa hadda doorashadii hawsheediyaa lagu jiraa oo shalayta lasoo gabagabeeyey aqalkii sare guddoonkiisii, hore waxaa loo doortay guddoonkii baarlamaanka. intaynaan doorashooyinka baarlamaanka iyo siday ku dhaceen u tegin, soomaaliya muddadii aada ka maqnayd iyo hadda oo aada tagtay maxaa isbedelay? dareenkaagu ma horaa loo socday, ma dib baa loo socday, maxaad soo aragtay? waa su-aal fiican weeye. runtii waxaan odhan karaa dadku dhinacna horumarka iyagaa samaysanaya oo dee isku tashi iyo horumar iyo wax badan baa dalka ka socda. dhinacna waxa weeye dhinacii dowladnimada iyo wixii dowladdu ay maaragtay dadka u ay ka filayeen yaa iyaduna maaragtay ah wax maaragtay runtii laga hadli karo. runtii waxaad moodaa in dadku meelo badan ka horumaray oo maaragtay ay yaraanayaan maaragtay dagaaladii ay yaraanayaan, qabiilka laftigiisi uu sii macno beelayo sii yaraanayo, fursado badan ay ka abuurmayaan dalkii ka abuurmayaan, isbedello fiican baa ka socda waddanka. laakiin markaad fiiriso xagga dowladnimada, runtii waxaad is leedahay dowladnimadii si fiican dadku uma gaarin. dowladnimadii waxaad moodaa inay xafiisyada marka jira ay ku kooban tahay aysan dadkii u daadegin baad moodaa. marka taasina waxay u baahan tahay runtii waqti iyo dadaal bay u baahan tahay iyo isbeddel badan. waa tahay arrinta muhiimka oo adigu aada khibradda u leedahay waa dhinaca ammaanka, maadaama aad ka mid ahayd saraakiishii hogaaminaysay booliiska soomaaliya oo xilal badan soo qabtay. amniga sidoo kuu la muuqday? ma soomaaliya hadda amnigeedu siduu yahay 4 sano ka hor iyo hadda xaaladdu sidee tahay? markaad isbarbardhig ku samaysay maxaa kuu soo baxay? haddaan ku idhaahdo runtii 4 sano ka hor buu fiicnaa ammaanku. waxaad dhici kartaa in dadka qaar u qaato inaan nidaamna la dirinayo nidaamna aan isbedelna aan maaragtay, laakiin xaqiiqada waxaad moodaa in
dowladihii ka horreeyey dowladdan hadda afar sano dhammaysatay ay ka uga fiicnaayeen xagga dadaalka amniga. Anigu waxaan ka shaqeeyay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf. waxaan garanayaa haber intaan baabuur uga baxnay ilaa baydhabo inaanu ku tegi jirnay oo ammaanku ilaa heer u fiicnaa. Tii Sheekh Shariifna waxaad moodaa inay meeshii kasii qaaday oo shaqo badan iyo dadaal badan iyo maaragtay juhdi badan iyadoo madaxtooyada lagu eraraysay intay yimaadeen ay gaarsiiyeen maaragtay meel fiican oo runtii laga dhaqaaqi karo. Laakiin dowladda hadda jidha runtii dee waxa weeye shacabka yaa ka markhaati kacaya waxa hadda meesha ka jira. Runtii waa dagaaleen, laakiin waxaad moodaa inay dib u dhac uu ka muuqdo dhinaca amniga uu ka muuqdo oo qaraxyada ay siyaadeen oo xildhibaanada maaragtay xamar ku dhintay ay aada u fara badayeen, inkastoo aan hadda tirakoobkoodii ahayn. Oo runtii fursadii ay heleen oo ah inay dowlad kumeelgaari ka baxday oo caalamka dowladuhu waaweyna aqoonsadeen oo dhaqaalo badan lagu bixiyey aysan sidii la rabay u shaqayn oo maaragtay fursadaas waxaad moodaa inay luntay. Iyagii baa la qiranoonay waxbaan qabiyanay oo maaragtay qabyadii inaan sii dhammaystiro yaan rabnaa. Marka inay fursad bixiyaan oo maaragtay hadda Gambian arkii madaxweyne dhow laba iyo labaatan sano meesha fadhiya oo laga keen waayay, waxaa fiican maaragtay in fursad la bixiyo oo maaragtay haddiiba maaragtay waxqabadkoodii uu ka muuqdo dib u dhac uu ka muuqdo in maaragtay isbeddel uu yimaado yaa maaragtay aada u fiican. Waa tahay jenraale, dhowr magaalo oo Soomaaliya ayaa tagtay, kolley isku mid ma wada noqon karaan, ma kala wanaagsan yihiin hadday tahay amniga, horumarka magaalooyinka aad tagtay iyo sida xaaladdu ay ahayd inoo soo koob? Horta waxaan u badnaa Puntland, yaan waqti badan joogay oo maaragtay intii baarlamaanka la xulayay waxaan joogay u badnaa magaalada Garoowe. Garoowe waa ammaan wey runtii, markaan amniga xaggiisa ka hadalno amni xumo maaragtay la dareemi karaa kama jirin, waxyaabo iska dhacdhici karaan. Laakiin kolley gaalkacyo yaa maaragtay xagga Puntland marka la yihaahdo amnigeedu ugu liita, iyadana dad duruufaha ka jiraan, waa duruufo adag. Xamar wayna la wada soconaa oo maaragtay iyada laftigeedu dadka laftigiisi baad moodaa inay bislaabeen hadda ammaankii ay gacan ka geysanayaan. Laakiin dowladdu sidii la rabay ammaanka kuma aha. Waxa xaqiiqa ah waxa weeye maamulada dalka ka jira laftigoodu shacabkiibaa dee bislaaday oo xaggii ammaanka iyagii baa maaragtay ka daalay xabadii iyo dhibkii qabaailkii colaadihii ka daalay. Waxaad moodaa inay hadda u bisan yihiin dowlad fiican oo maaragtay nidaamsan hadday helaan inay la shaqeeyaan la jaanqaadaan. Marka dalka abaaro unbaa ka jira, laakiin hadda colaadihii iyo qabaailkii wixii waa waxaad moodaanaysaa dadkii sii ilbaxaya oo sii maaragtay waa tahay jenraale. Waa maadsanta kuu soo noqon doonaa markan. Waxaan u gudbayaa magaalada Ankara, wadanka Turkiga, halkaas uu toos qadka ugu jiro Doctor Maxamed Deeb. Maxamed Deeb, mar kale ma maqlaysaa? Waa tahay jenraalku waa dhageysanaysay, wuxuu brief ama warbixin kooban naga siiyey xaaladaha dalka oo uu dhowaan safar ku tagay, uu ka soo noqday. Adigu ma qabtaa fikradda ah dhinaca amniga iyo sida dowladnimadu u shaqayso? Afar sano ka hor ayay waddanku ka wanaagsanayd marxaladda uu hadda joogo, oo dad badan oo jenraalka ku fakaraana ay qabaan. Runtii horta aad baan ugu faraxsanahay, xoogaad badanna uu yahay jenraalku. Runtii waa updated badanna uu ka haystaa gobollada uu tagay, aad buun usoo socdaala oo meelo badan buu aad uga qayb galay, waqti badanna soo siiyey inuu dadka la qaato. Arrinta tan hadda nabadgelyada aad ka hadashay oo aad weydiisay, runtii waa xaytaa laba qaybood oo kala qaadi lahaa. Mid waa mid bisay dadka shacabka ay bislaadeen oo ay xabadii ka daaleen, oo hadda maanta aad moodo inaan lagu degdegaynin dagaal dambe iyo qori dambe. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay dadkii leadership daacad u ah oo soo jito isku ururiyaa inay meesha weli ka maran tahay moodaa, oo qaylada iyo juhumka iyo wareedka iyo kala cararka aad moodo siyaasadeeda maanta Soomaaliya sii qaybin hayaa
inay dhankaas aysan weli ka bislaan baan moodaa ofisaalka hadda loo baahan yahay waa jaanisku ugu fiicnaan aaminsanahay in shacabku maanta hadday helaan wax badan ku hagaagi lahaayeen weliba isbeddel degdega ay ku heli lahaayeen taasina waa xagga leadershipka waxaad garan kartaa gobollada maamuladii hadda ugu dambeeyey ee laga sameeyey wax walba si kastaba ha lagu sameeyee shacabku inuu is-ogolaado oo aada moodo magacyada loo bixiyey iyo sistamada hadda meelahooda ka shaqeynhaya inay aada u taageerahayaan oo ay sheeganhayaan xataa runtii waxaa kaloo labaad ay jiraa ay tahay oo aan anigu aaminsanahay arrinta labaad ay tahay waxay tahay qalalaasa xagga siyaasadeed ba haysta oo interesti iyo tartan ka jira mas-uuliyadda meesha maanta matalaysa ama magac ahaan u taagan inay dadkii kusii abuurahayaan inaan loo ogolaado si xasilooni aan lagu helin darteed waa marka aaminsanahay laba arrimoodba inay muhiim tahay dadku inay arkaan oo ay ka shaqeeyaan xagga nabadgelyada runtii waxaan rabaa inaan aad inaan dib u xuso baarlamaankii hadda soo dhamaaday afarta sano ahaa kaasoo ahaa baarlamaan runtii ku mashquul ahaa isqabsi iyo dagaalo badan iyo dowlad jirta ee la dhigahayay iyo mid soo socota ee laga shaqeynhaya sidii nin walba uga dhex muuqan lahaa oo aan xoogga la saarin in sistamka iyo siyaasadda iyo deganaanshaha dadka iyo arrintaan laga shaqeynin waa arrimida ka saartay fursadda ay heshay dowladdii hadda meesha ka dhamaatay waqti badan waqti hore u ekayd iyagoo ka faa'idaysan kara runtii jaanis fiicanna u haystay haddana aada muddo xataa dadku inay inta soo bislaadeen ay maanta aada u danaynhayaan isbeddel la helo si nabadgelyada at least wax xaqiijiya maanta loo helay iyo dad daacado ahoo ummad isku hayn kara runtii taas aan sal u noqon karta in nabadgelyada waddanku dib maanta u hagaayo dadku waa bisil yihiin laakiin anu hadda waxaan odhan lahaa maanta inay dadku way u baahan yihiin in dib loo wacyigeliya meesha ma yaallaan laakiin inay helaan leadership daacado ah oo wuxuu qaban kara maanta in loo soo saaro waa tahay waxay gacanta ku jirtaa baarlamaanka waa tahay maxamed beer waa maadsan tahay adigoo qadka kusii jiraya waxaan usoo noqonayaa jenaraal axmed taajir jenaraale doorashooyin baa dhacay soomaaliya guddoonkii baarlamanka ama golaha shacabka ayaa la doortay doorasho runtii adag baa ka dhacday halkaa oo aada u xamaasad badnayd marka loo eego doorashooyinka kale ee dhacay tii ugu adkayd baa la dhihi karaa middii kale ugu dambeysay ilaa aqalka sare ayaa lasoo gabagabeeyey hadda keliya waxa haray waa midda madaxweynaha laakiin intaynaan madaxweynaha iyo tiisha u gudbin doorashooyinkan labada aqal ee dhacay fakar ah maxaad ka haysataa xildhibaanada cusubse sidee u aragtaa ma ka wanaagsanaan doonaan baad is leedahay kuwii hore u shaqaynayay maxaa adigu aragti ahaan aad ka haysataa arrintan horta walahi waxaan ka rajaynaynaa inay ka wanaagsanaadaan oo taas waa ilaahay baan u baryaynaa runtii waxa weeye wax waliba siay ku yimaadaan ee ahaadaan anigu waxaan joogay markii baarlamaanka la xulayay sistamka loo xuleeyey qaabkii hore wuxuu ahaa qaab nimanka salaadiinta iyo isimadaah ay soo xuleeyeen oo qabaa'ilka iyagu ay usoo xuleeyeen xildhibaanada qaabkii waa laga gudbeeyey waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa doorasho dadban oo 51 qof ay qofka soo dooranayso arrintaasi waxay lahayd side negative bay lahayd ama dhinac dhibkeeda ay lahayd oo waxay keentay in meeshii hal nin laga laaluushayay 51 qof la laaluusho oo absolutely qof la oran karo lacag la-aan buu kusoo baxay waa jiri karaa laakiin ma badna marka 51 qof in laaluush la siiyo waxaa ka fududayd in hal qof la siiyo waxay keentay hal kursi inay u tartamaan 20 qof oo ilmo adeer ah oo family hoose isla-a taa macnaheedu waxa weeye in dadkii kusii kala fogaado taa macnaheedu waxa weeye in kursigii uu gaaro 500,000 waxaan ogahay dad deynka qaatay dadka qaatay oo si ay usoo helaan baarlamaanka xubintii baarlamaanka usoo helaan oo hadda laga sugayay doorashada hadda dhacaysa inay dib inta dhaqaale ugu helaan maaragtay ay deemankii dib isaga bixiyaan taa macnaheedu waxa weeye anoo dhinac ka rajaynaya inay ka fiicnaadaan kuwii hore oo qofka damiir ku celiyo haddana 500,000 kursiga lagu bixiyey waxa weeye waxaa laga expect garaynaya ama laga malaynaya waa garan karaa nin baa ugu yidhi 300,000 baan kursiga ku bixiyey 300,000 ninkii isyaan oo odaynaya waa nin xildhibaan taas waxay ku tusaysaa marka in soomaalinimo iyo wadaalinimo inta ku odaynaysa inay maaragtay waa jirayaan oo ma jirayaan lama oranayo waxa dhinaca ka dhamid lacag bixiyey oo sharafka ka raba
sharafka iyo karaamada iyo masabka rabaa inuu jiro waana jiraan waa jiraan waa la garanayaa laakiin in badan ayaa rabta dhaqaalihii inay soo ceshato marka dhinacaas waxa weeye runtii dhaqaalo badan baa ku baxay kuraasta qaarkood isjiijiid badan hal kursi oo sagaal qof u tartamayso aniga hadda faamiliga waan kasoo jeedo sagaal nin baa u tartamayay nima ninka kale ka muhiimsan yahay hal nin baana kasoo baxay marka waa garan kardhaa how tof ay ahaayeen taas markaan ka tago guddoonka doorashadiisii runtii waxaan isleeyahay marka ay timaado jawaari raggii tartamayaan waxaan runtii rabay qalbiga ka rabay inuu isagu soo baxo wax kalena ma ahe waxa weeye ragga la tartamaya marka la fiiriyo meelo badan marka laga eego xag mas-uuliyadeed iyo xag aqooneed iyo xag experience waa nin runtii odaya oo hawshaas fulin kara qof walba waxaa lagu qiimeeyaa dadka la tartamaya marka waa loo hambalyeynayaa waana soo dhoweynayaa isaga iyo ku-xiganadiisa aqalka sare waxaa loo doortay cabdixaashi cabdullaahi oo ah runtii nin wadani ah oo anigu aan waqti dheer aqaan oo soo shaqeeyay aada usoo shaqeeyay wadanina ah waayo aragna ah ragga ku-xigana runtii rag fiican yaa anugu yaan ka hayaa inay yihiin si fiican uma aqan laakiin waa rag fiican oo aqoon leh oo wax wadi kara marka runtiina waxaa laga dheehan karaa marka su-aashaadii aan usoo noqdo maxaa laga dheehan karaa doorashada guddoonka markaad tiraahdo isbeddel inay horseed u yihiin baa laga dheehan karaa oo maamulka hadda jira oo maaragtay madaxweyne xasan sheekh madaxda ka yahay runtii dadkii ay wadeen oo iyaga ugu jiray maaragtay tartanka ugu jiray waxaad moodaa in ay meesha ka baxeen taas waxay ku tusaysaa in dadku isbeddel rabo oo isbeddel halkaa uu ka imaan karo isbeddelkana waa wax fiican weye iyadoo aan maaragtay haddii ay wax qabteenna laga abaal ka dhacayn haddii ay wax kharibeenna dee waxay kharibeen ay muuqdaan oon la qarin karin haddana waa soo dhoweynaynaa in isbeddel yimaado oo maaragtay ilaahayna waxaan ka rajeynayna kuwa iyaga ka khayr badan oo wadanka dalalka maslaxadiisa uga fiican inay yimaadaan waa tahay waxaan ku noqonaynaa magaalada Ankara maxamed deeq may maqlaysaa aad baan ku maqlahay cabdixaadir haa waa tahay maxaa kaaga baxay fikradaha uu ka bixiyey jeneraal axmed taajir qaabka doorashadu u dhacday iyo rajada uu ka muujinayo xildhibaanada soomaaliya markii uu arkay doorashooyinkii dhacay iyo sida ay wax u doorteen inay doonayaan isbeddel in ay ka sameeyaan dalka oo macnaheedu yahay maamulka hadda jira oo madaxweyne ka yahay xasan sheekh in isbeddel lagu sameeyo oo dad cusub oo wax qaban kara ay doonayaan sida uu jeneraalku leeyahay dad badan ay aaminsan yihiin marka adigu sidee u aragtaa arrintan horta runtii labada gole ee baarlamaan ee lasoo dhisay waa uun laba gole oo matali doona soomaali afarta sano soo socota baliilo badan waa jiraan oo laga hadlahayo bishii ugu dambeysay oo dhan oo habka ay kusoo baxeen iyo systemka iyo waxaa jira iyo aad iyo aad arrintaas si fiican baa looga hadlahaya laakiin micnaha ugu muhiimsana meeshii ella waxay tahay hadda baarlamaankinta dib loo saxo oo dib loo noqdo system kale iyo nidaam ka duwan habkii kale baarlamaan cusub lagu raadin mahay oo hadda ayagii baa lagu khasban yahay waajibaadka keliya hona saaranna waxay tahay in loo dhiso niyadda oo loo sheego in afarta sane soo socota aysan noqon sidii baarlamaankii hore ay uga dhammaatay oo isku qabsigii iyo dhibaatooyinkii iyo laamiishkii iyo wixii laga hadli jiray midna ayna noqon dad badan baa aada rajo fiican uga samaynaya baarlamaanka hadda jira oo leeyahay dad badan oo cusub baa soo galay oo u badan dad dhalinyaro ah oo runtii isbeddel doon ah meelaha aada iyo aad hadda loo hadalhayaana taasaa ugu muhiimsan tallaabooyinka ugu horreeyay ee kasoo baxay labada baarlamaan runtii waxay noqotay tallaabooyin loogu hadalyeynhayay xildhibaanada oo runtii muujinaysa rajada dadku ka qabaan iyo sida ay u dareemayaan baahida siyaasadeed ee maanta soomaaliya ka jira aad baa lagu hambalyeenay aad baa lagu qaraxsannahay waxaanse aaminsanahay runtii inaysan ka liida doonin oo aan la oran doonin sidii kuwii hore meesha ka baxay ama baarlamaankii hore afarta sano soo dhamaystay sidiisoo kale inaysan noqon doonin marka isbeddelna runtii waa ka rajeynaynaa haddana waxay taagiin waa stageki ugu dambeeyay oo ahayd mar haddii guddoonkii iyo maamuladii la doortay oo runtii ay hadda u fadhiyaan maanta saakadaad ay u fadhiyaan sidii ay u sameyn lahayeen guddi isku dhaaf ah oo ka shaqeeya sidii loo soo saari lahaa musharax nadiifa oo dadku ay ku qanacsan yihiin runtii
aad moodo xataa rajada badan musharaxiintu ay ka leeyihin baarlamaanka inaan la saadaalin karin. taasina waa ugu hambalyeynhaya, waana ka rajeynaynaa maanta in loogu hambalyeeyo, laga rajeeyo in ummadda meesha ay maanta taagan yihiin ka badbaadin karaan. waxaa taa ii saaran oon rabaa inaan iga faa'idaysto fursadaana waxay tahay waqtigii doorashada oo ugu dambeysa ee la marahayay stageka ugu dambeeyey maanta lagu dooran lahaa mas-uul waddanka iyo dadkaan hogaamiye ayaa waxaa dadkii soo food saaray abaaro ba-an oo ay ku dhimanayaan maanta ugu yaraa 300,000 oo Soomaali 300,000 oo kun oo Soomaali 3 milyan bay international communitygaad ugu qiimeeyeen. waa waxa hadda annaga kalsoonida waa waxa hadda na saaraysa mas-uuliyadda inaanu meel qabo oo aan gaari karna iyaba hoga raadna si dadkaan loo badbaadin lahaa. taasina ay tahay labada rufood istofosho ah in soomaaliya maanta stageka ugu dambeysa ay lagu heli lahaa mas-uulkii dadka badbaadin lahaa 4 sano iyo dadkii aada ugu liitaa abaaraha oo runtii aada muddo xataa dowladda ku dhali lahay inay ka gaabinhayaan xataa atleast in adduunka shacab adduunweynaha international communityga inay si fiican u gaarsiiyaan oo xataa dib loo dhigi karaa ama ay arrintan siyaasadeeda qabaasaa maanta ka jirta ay ka muhiimsan tahay dadka baawaa tahay telefishinada iyo idaacadaha mediaha laga sheegahay. waa tahay maxamed dow waa taana waxaan rabaa inaan u dareysiiyo baarlamaanka aan hadda ka hadlaynay waana ku xuseynay stab iyo processka ay soo mareen inay noqdaan dadkii ugu horreeyay tallaalada qaada arrintaas waxay istaagaa arrintan hadda maanta abaarta ay ka jirto. waa tahay wamaadsan tahay maxamed deeq. ugu dambeyntii waxaan jeclahay bal generaale, doorashadii madaxweynaha ayaa soo socota. sida aada og tahay siyaasiyiintu nin walba fikrad buu qabaa, hadday fikirkiisu ku salaysan yahay saaxiib ama haddii fikirkiisu ku salaysan yahay soomaalinimo iyo dalkan yaa badbaadin kara oo wax u qaban kara. musharaxiin dhowr ah baa sharaxan oo diyaar u ah inay tartanka ka qayb galaan. ilaa hadda wax tanaasulay ma hayno, ilaa marka ugu dambeysa la arki doono. inta musharaxa ahna waad la socotaayo waa rag qaarkood xilal hore soo qabtay, hadday tahay madaxweyne ama prime minister, iyo rag saaxada siyaasadda ku cusub oo weli xil dowladeed oo weyn aan qaban oo iyaguna tartanka ku jira. marka adigu markaad eegto khibraddaada iyo waayaaragnimadaada, inta sharaxan yaad leedahay way ugu fursado wanaagsan yihiin weliba adoo shuruud ama waxa aad ku samaynayso keenaya? runtii horta dhowr maaha, 2012 ilaa 2020 umalaynaya inay sharaxan yihiin, waayo ninna lagama tegi karo, uusan isagu iska harin oo duruufuhu reebin. marka anu ma rabo inaan ninna maaragtay liiska ka tiro, taasi waa namowan. middeeda labaad, anigu ma ahay xildhibaan wax dooranayo cod leh qalbiga, dee adigu qofku wax waa ka rabi karaa, cid waa wadi karaa, kambeen waa ku jiri karaa. baarlamaanka horta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'idaysto inaan baaq ujeediyo. baaqayga aan ujeedinayaana wax kale maahay, waxa weeye horta codka baarlamentarigu ha ahaado mid isaga ka imaanaya, mid aan lagu leexin meeshii isagu uu rabay inta laga leexiyo meel kale loo leexin waa inuu noqdo. hadda doorashadii guddoonka baarlamaanka waxay muujinaysay in dowladda gacanta kula jira arrimaha soomaalidu wixii ay rabeen aysan shaqayn absolutely. taas waxay ku tusaysaa in weli soomaalinimadii, in dalka dal soomaaliyeed uu yahay, dadkuna uu soomaali yahay, wixii ay rabaan ay ku tallaabsan karaan. taas waxay keenaysaa ididiilay keenaysaa. marka waxaan oran lahaa baarlamaanka, doorta cid idinku aad ku doorateen maslaxada dalka iyo dadka, ha ku dooran nina maaragtay dowlad hebel baa wada iyo nin hebel baa wada iyo qofaad ku dooranaysaan, ha ku dooranina. taas waa iga maaragtay fariin aan ujeedinaya baarlamaanka. soomaaliyana waxaan isleeyahay doorashadan kadib laba wado bay mid qaadaysaa, ama wado khaldan bay qaadaysaa oo maaragtay dalka soomaaliya oo aada maaragtay ama khatar u gala ama meesha u taagan yahay hoos ka sii aado, ama waa tallaabsanaysaa. waxayna ku xiran tahay hadba choice-ka, hadba doorashada baarlamaanku ay sameeyaan iyo cidda ay doortaan. intaa markaan ka baxo, wallaahi su-aashaas anugu hadda haddaan ku yihaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa waxaa leeyahay nin qaaday nin buu ka tegey. haddaan ku yihahdo hebel kale fursado fiican, anigu waxaan isleeyahay marka tajiro oo kale nin walba dee waxbuu
leeyahay hebel haduu hebel iskaashi keeno hebel saas fursada ugu fiican buu heli karaa. Waa dhab weeye arrintaas. Markaan idhaahdo anigu aan ku soo dhowaado, waxaan isleeyahay xafiiska madaxweynuhu ma aha xafiis lagu shaqo barto oo qof cusub inta maaragtay uu iska yimaado uu yihahdo anaa intijaabiyo oo shaqo ka bilaabo. Taas waxay keenaysaa dib u dhac. Marka anigu waan oran lahaa runtii dadka ila fursada fiican Sheekh Shariif baa ka mid ah. Fursadiisa dhinacaan ka fiirinayana waxa weeye waa nin soo joogay 4 sano meesha, khibrad fiican ka helay, soo shaqeeyey, wax badan soo maaragtay runtii soo qabtay, waxna u dhimanayeen oo maaragtay hadda ay u muuqato fursadii meelahii waxyaabihii uu ama u khalday ama uu maaragtay wiil qabay inuu maaragtay meeshooda kasii qaado oo fursad u helay. Waayo waxaa markaa dabadda ka taagan tahay muddo, waxaa kuu muuqanaya waxyaabihii ama kaa dhimanaa ama kaa khaldamay iyo asbaabihii. Marka anigu waxaan isleeyahay isaga ugu xagga taageerada marka la fiiriyo shacabka, gobollo badan baan tegey ilaa Waqooyi Galbeed iyo Puntland, meelo badan baan soo maray, xamar baan arkay. Dadku aad iyo aad iyo aad buu taageersan yahay runtii, waxayna ka arkaan nin isbeddel maaragtay runtii keeni kara oo maaragtay meeshii uu shalay, meesha uga tegey kasii maaragtay qaadi kara. Rag kalena waa jiraan oo maaragtay runtii iyaguna tartan adag geli kara, ragga tartanka runtii iman kara. Anigu odayaasha hadda meesha jooga, madaxweynaha iyo prime ministerkiisu waxay noqonayaan ragga maaragtay runtii tartanka soo geli doona ee adag oo serious candidateska. Laakiin warar hadda soo baxay waxay leeyihiin baarlamaanka waxaa ka samaysmay isbahaysiyo gudihiisa. Isbahaysi awal uu hore ugu dhawaaqay xidig markii doorashada looga adkaaday uu lahaa, isbahaysigeennu waxa uu noqon doonaa dad isku xiran oo ka shaqeeya in isbeddel yimaado, isagoo ula jeeday in madaxweynaha ay beddeli doonaan. Hadda maalmihii ugu dambeeyey isbahaysi gobollada waqooyi wax la yiraa ayaa baarlamaanka ka samaysmay, sida xildhibaano qaar aan xog ka helayno. Isbahaysiyada adigu ma waxaad u aragtaa wanaag mise waxaad u aragtaa negative ama waa positive in dad xildhibaanaha oo tiraleh ay fikir ku midoobaan? Aad bay positive u tahay haddii ay qaadaan dariiqa saxda, ay qaadaan directionka saxda. In isbeddel jiro, isbeddel ay ku taamayaanna waa xaqiiqo weeye. Saddex nin baan hadda kuu sheegay, rag kalaa jira oo maaragtay runtii soo muuqan kara oo ka mid yahay farmaajo, ka mid yahay waa ka mid ah runtii rag fiican yaa ku jira meesha wadaniyiina, laakiin dee furuskooda iyo jaanisiskooda inta ay noqon karaan anigu ma garan karo. Laakiin hadda isbahaysiyada samaysmaya waxaan isleeyahay fikir ahaan ma kala fogin meesha ay wax u wadaan, inaanan kala fogin baan filayaa, iyo saadaashooda iyo waxyaabaha ay qiimeynayaan. Marka anigu sidaas yaan u arkaa. Kolleyba isbedeladaas hadda guddoonka iyo aqalka sare ee ku yimid waxay tusaale u yihiin in nidaamka hadda jira uu meesha ka baxay. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan u gudbayaa Ankara, magaalada Ankara, wadanka Turkiga, oo doctor maxamed uu joogo. Doctor maxamed deeq, ma i maqlaysaa? Ma nala socotaa? Waa tahay. Waad maqlaysay Jalaal Axmed Taajir, bal aragtidiisa iyo fakarkiisa iyo sida uu wax u saadaaliyey, adigu maxaad qabtaa doorashada madaxweynaha cidda kusoo baxaysa? Horta runtu waa mahadsan tahay. Waxyaalaha jiraaka ku ayidahayan way jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimood meeshan ka caddeeyo. Arrin positive weye sida hadda naloo sheegay baarlamaanka isbahaysiyo ka samaysmaan oo isbeddel doon ah, oo runtii ay tahay runtii inay dhaqdhaqaaq noocaasa la helo, waxayna wejigu tahay oo runtii ay ku mirashaman doontaa in isbeddel la samayn doono 2022-ka ee lagu dooran doono micnaha qof walba codkiisa inuu geystay inay gaarsiin karto runtii meel fiican. Waxaan rabaa inaan tan ku xusaa waxay tahay runtii xaafiiska ugu sarreeyey ee madaxweynenimo waxay noqotay horta meel lagu shaqo barto. Dadkii isku soo bedbedelayna waxaad moodaa qof horay xataa u lahaa khibrad siyaasadeed ama xil hawa ugu yaraatay agaasima xataa soo noqday oo ah
meesha ugu hooseysa ee nidaamka xaafiiseed lagu kusoo barto inaan horta runtii loo helin ay noqotay inuu qofka mashishinkii ugu hooseeyey iyo kan ugu sarreeya isku mid loo bilaabo oo ay noqoto keliya xaafiiskii meel iskuul loo galo wax lagu barto sida dadka iyo hogaankiisa iyo nidaamkiisa horta lagu sharaxa inay noqoto. Waxaan rabaa inaan taas ka xusaa waxay tahay xeelo badan oo siyaasiyiin badan iyo dad badan oo dibadaha joogaan gudaha joogaan ee baryihii dambe isla dhex mara helyeen baa jirta oo ahayd inaanan kusoo boo dambe aan lagu fududaadin sida hadda maamulka ugu dambeeyo kale runtii aada loogu fudaado laga rajaynayo inuu isbeddel keeni doono oo loo arkayo micnaha qof ka maran ama dad ka maran inay yihiin siyaasadahan bulaacaysan ee soomaaliya ka dhacay. Laakiin waxaan aaminsanaa hadda inaad aada u bislaadeen oo raadinhayo ruux khibradeeda lagu turmahayo inuu wax qaban karo runtii la aaminsan yahay kan haysta id inuu dadka isu muhiimadda maanta jirtaa waxay tahay reconciliation nin dadka isku hayn kara oo kasban kara oo maanta waxaan la kala xiray oo lixda maamul goboleed inta loo bixiyo tegi kara meel walba lafarisalashiri karo baahideeda ka tirsimi karaa in la helaa fiican ee runtii inuusan noqonin qof qabiir iyo system iyo nidaam iyo xero gaara runtii ka adeegahay taasina waxaa loo heli karaa runtii inuu noqdo in labada dhinacba ka dhisan oo ah xagga shacbiyanka in nin kasban karaa dadka shacabkana uu yahay siyaasadaha adduunka iyo marxaladaha la marahayo iyana uu noqdo uusan noqonin hadda tababar loo bilaabahayo tan afarti sano hadda nagu dambeysa ka dhacdo kale inaysan horo noo soo marin. Waan aaminsanaha dad badan runtii inay taa danayn hayaan isbedelkana ay keeni doonto rag badan oo runtii wax lagu tumaayana waa jiraan inkastoo hadde ummadda dadka dibadaha joogaa iyo kuwa gudaha joogaa waa runtii markay hadal hayaan aada mooddo inay raadin hayaan qof watani ah runtii oo aan lagu tuhmaynin inuu ama qabiil u shaqaynhaya ama uu imaanhayo inuu lacag ka aroorsado meesha oo xoolihii maaliyad ka samaysto taasina dee waxay u taallaa waa 340 iyo xogaaga baanka baax labaad ee la doortay labada gole cidda ay codkooda siiyaan iyo isbedelka ay ummadda u keenaan runtii qof walbana wuxuu qabaa inay noqoto maanta waqtigii loo hirin lahaa shacabka soomaaliyeed oo runtii baahida loo qaba cadaalad in la helo sinaan in la helo shacabka qalbigiisa lagu kasban lahaa qalbigooda inay noqoto sidii lagu gaari lahaa iyadoo aan isqaqabsi dambe iyo dhibaato dambe iyo ummad la kala qaqoba midna aan la gudasanayn 2020-ka inay noqoto waqti ummadda usoo istaabto iftiin usoo baxo maanta baarlamaanku wuxuu noqon karaa qorax cusub iyo nidaam cusub iyo dayax cusub oo ummadda usoo baxa runtii waa tahay waa tahay aada baa umahadsan tahay aada baa umahadsan tahay doctor maxamed deer daawad yar waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo runtii aanu maanta si weyn uga hadlaynay arrimaha ugu dambeeyay siyaasadda soomaalida haddii ay tahay doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee soomaaliya sida ay yihiin iyo weliba fursadaha ay heli karaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya iyo baarlamaanka waxa looga fadhiyo inay qabtaan iyo sida looga baahan yahay in soomaaliya ay isbedel ka sameeyaan. daawadayaal barnaamijka waxaa igala qeybgalayay jenaraal axmed cabdixaashi oo ku magac dheer axmed taajir oo ka mid ahaa madaxdii ciidanka boliiska soomaaliyeed xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii hore ee dalka soomaaliya dhowaanna kasoo noqday magaalada muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka soomaaliya haddii ay tahay garowe iyo meelo kale iyo weliba dalalka geeska afrika ku yaalla oo soomaaliya arrimaheeda aadka u daneeya. Aada baa umahadsan tahay jenaraale sida wanaagsan ayaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa doctor maxamed deeq cabdi cumar oo ka mid a aqoonyahanka soomaalida ee degan waddankan ingiriiska islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University. Iminka howlo shaqo ayuu u joogay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, toos ayuuna barnaamijka ayuu inoogala qayb galay. dhammaanteen iyo farsamo yaqaan gb oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay
قلبيت كما قالت لندن حافظ اللي رادو ويلزدن جاكشن وحاسيو كلي لوغو بشارينا يا تدك سومالي دا يكونو المقالة ليستر إلي هلي دونان وحبرشادة اسكول كان عام بحي اي فيزدا ترينين سلوشنز أرضي دا دادو دا لحية طبان إسديد يطبان سنو قرد حيسا أيو اسكول كباري دونا ما دوين كا اي سي تي ناشينال ديبلومانا ويقادن دونان ليبل تري waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Fisda Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellington Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinku ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Fisda Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine khaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah haddaba Dr. Ali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Ali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawooyinka Formula 10 markuu jeermis daayimo nuduha daciifo jidhku wuu dumaayo wuu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodo danayso Formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheere leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaarana orodo danayso Formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kinin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda ayin siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo Formula 10 doono Dr. Waya Arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiiyaa ku soo diyaarso fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodo danayso Formula 10 doono ducadaadii maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino ha dulmi naftaada oo haday yicin jirkaagi Allah waa iga dardaarana cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso Formula 10 doono daawooyinka Formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Isli, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.